waxa maanta magaalada muqdisho si rasmi ah uga furmay shirka qaran ee wadada soo kabashada Soomaaliya dardargelinta isku dabaridka dhismaha adkeysiga oo uu soo qaban qaabiyay mashruuca ka soo kabashada xasaradaha ee Soomaaliya oo ay wadajir u fulinayaan wasaaradaha maaliyadda iyo qorsheynta isla markaana uu maal gelinayo bangiga adduunka wasiirada maaliyadda iyo qorsheynta biixi ciga iyo Cabdiraxmaan Beenebeene oo ay weheliso madaxa bangiga adduunka ee Soomaaliya Christina Swenson ayaa ka qayb galay shirkan wasiirka qorsheynta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Beenebeene ayaa ka hadlay muhiimadda uu barnaamijkan u leeyahay Soomaaliya iyo sida loogu baahan yahay in xal lagu helo arrimaha u adkeysashada afooyinka shirka labada maalmood oo soo socota waxaa lagu la fukuri doonaa muhiimadda ay leedahay sida loo coordinate gareyn karo iyo sida arrimaha resilience-ga loo hagi karo waxaan aaminsanahay in miro dhal uu noqon doono anigoo aad iyo aad u aaminsan dadka halkan jooga hay-adaha dowladda iyo hay-adaha partnerskaba dadkii ugu mudnaa inay ajendahan ka miro dhalayaan inay halkan joogaan anoo aad iyo aad u aaminsan waxaan rabaa inaan idin qiro muhiimadda ay u leedahay hoggaanka dalka hadda jooga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalkaani meesha uu taagan yahay inuu ka gudbo oo meel kale u gudbo sanadka iyo barka aan joognayna arrimaha dhabta ah oo seriouska oo securityga horumarka laga gaaray arrimaha developmentiga deyn cafinta shaqadii soo socotay 10 sano meesha hadda ay taagan tahay with the help of our international partners sidoo kaleanta arrimaha cunaqabateynta la qaaday oo Soomaaliya isku filnaashay iyo in la ciidanka xoogga dalka in la saacido dareenka ay leedahay 30 sano in cunaqabateynta laga qaado muhiimadda ay leedahay shaqo soo socotay oo lagu dhiiraday oo shaqo la geliyay inay tahay arrimahan oo dhan waxay guul gaarsiin doontaa dadaalka aan ugu jirno in Soomaaliya meesha ay joogto aan kaga qaadno oo meel geedi aan u rarno dadka iyo dalka Soomaaliyeedba u ah maxaan ku dhahaa wax ay u aayaan dadka inala shaqeynaya ee partnerska halkan joogana inaad adinka taariikhdaas iyo witness ka tihiin shaqadaasna qayb ka tihiin Soomaaliya abaal weyn idinka haysaa waana idinka mahadcelinaysaa waana ognahay qof kasto doorka uu ku leeyahay inuu Soomaaliya horumarkan iyo aafadan in laga saaro roolka uu ku leeyahay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya biixi ciga ayaa dhankiisa xusay in dawladdu diirada saareyso dhismaha hay'adaha dawladda taas oo xal u noqon karta nuglaanta bulshada Today, we are grappling with the devastating effects of flooding in most parts of southern and central Somalia, which is sweeping away people, homes, livelihoods, and entire communities. Just less than a year ago, we were struggling to respond to four failed rain seasons. In this context, the national conversation on Somalia's fort resilience must be more than just a discussion of what has happened and why. It must be a purposeful process with ideas to rebuild resilience, to transform lives starting immediately. The Somali government, with the support of our bilateral and multilateral partners, is already working tirelessly to respond to various recurrent and cyclical climatic shocks and security concerns. Madaxa bangiga adduunka ee Soomaaliya Christina Swenson ayaa hay'adaha dawladda ku amaantay kabashada degdegta ah ee ay sameynayaan waxayna xustay in Soomaalida awood ay u leeyihiin dhismaha hay'ado sal adag muddo kooban taas oo meesha ka saareysa nuglaanta qaybo badan oo bulshada ka mid ah My third point is on the government of Somalia and what I strongly believe is that the government of Somalia needs to take a more leadership role in coordinating and to do that they need to strengthen the systems that we are supporting them and others as well to strengthen the systems to be able to foresee and to plan the crisis response and preparedness and again take a leadership role in coordinating partners to allow for a better and more efficient and coordinated response to the next shock. Sidoo kale saddexda mas'uul ayaa maanta wadajir u soo bandhigay qorshaha u diyaarsanaanta dhibaatooyinka amniga cunnada. Qorshahan ayaa sharaxaya sida si firfircoon loola socon lahaa khataraha cunno yaraanta iyo nafaqo xumada, waxa uuna faahfaahinayaa protokoolka si talaabo talaabo ah iyo waqtiyada isku dabaridka maalgelin dheeraad ah iyo talaabo hore loogu qaadayo ka jawaabida soo ifbaxa iyo dhibaatooyinka waaweyn. Zikri Axmed Muuse, TV Gishabelle, Muqdisho.